laba ka tirsan askarta Itoobiya ayaa warbaahinta uga warbixiyay wixii ka qabsaday gudaha xeryahooda kadib dagaal habeen lagu soo qaaday bilowgii dagaalkii ka qarxay gobolka Tigreega. Bishii la soo dhaafay weerarkaas oo ay soo qaadeen dagaalyahanno la xidhiidha maamulka gobolka, kooxdan TPLF oo horey u xukumi jirtay gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ayaa sheegatay in ay fulisay weerar ay iskaga hortageen markii ay indhaha dunidu ay ku sii jeedeen doorashada Mareykanka, iyadoo sheegay in aanay rumaysanaynin weerarkaas ay soo qaadi doonaan ciidamada federaalka. Ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa sameeyay argoosi isagoo amraya howlgallada militariga. Waa Hibo Ibrahim Ismaaciil, Star TV.